waxay noo xaday toban cisho dabaaldeggeenni weynaa, waa inaynu si quruxsan u soo baxnaa. Waxaynu ku dabaaldegi doonaa innagoo isqurxinay, guryaheenna qurxinay, shawaaricda qurxinay, ku labisan calankeenna sharafta leh tawxiid ku qoran yahay, innagoo isdiyaarinay hay-adaha dowladda, wasaaradaha, goob kasta qurxinay baan ku dabaaldegi doonaa. Waxaan ku dabaaldegi doonaa innagoo oo ilaalinayna nabadgelyada qarankeenna iyo wada noolaanshaheenna. Waxaan ku dabaaldegi doonaa innagoo anshaxeenna dhaqankeenna iyo diinteenna dhowrayna, haddana faraxsan oo mataqaanaa soo dhoweynayna 18 May iyo mataqaanaa xornimadeenna. Waxaanu aada u dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo waxgaradka in aada loo soo baxo degmo, tuulo iyo gobollada dhanba aada looga soo baxo si karaamo loo sharaf leh xuska ay noga wada qayb qaadanno, qarmideen aan weynayno. Sida walaalay igu horreeya sheegeenna, way ka duwan tahay sannadihii hore. Sannadkan rajadeenna ugu badanna waxay ku jirtaa ictiraafku inuu soo dhowaaday. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dabaaldeggeenna inuu ka qayb qaato dabaaldegyadii kale oo dhanba. Aad baan u hambalyeynaynaa waxgaradkii dhallinyarada. Waxaan leenahay idinkoo wada dhalaalaya oo quruxsan, waynaa kala soo wada maraa. Asalaamu calaykum.